waxaan daawadayaal meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo uga hadlayna xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedkii shabeelle. Barnaamijku waxaa idinkaga imaanayaa xarunta uu Somali News TV ku leeyahay magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkii shabeelle. Waxaan idinla soo siinaysaa anigu axmed abukar xasan xamdidool. Barnaamijku waxaa marti igu ah xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle, kana mid ahaa xildhibaanadii xilka qaadista ku sameeyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusable. Xildhibaan, marka hore ku soo dhawoo telefishinka caalamiga ee Somali News adigoo shacabka usoo jeedinaya oraahda ugu horeysa. bismillaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Marka hore ilaahay subxaanahu watacaala ubaan celinaa, waxaan kaloon mahad celinaa telefishinka muxuu ahaa Somali News. Waxaan rabaa inaan yacni ugu mataqaanaa khayr iyo barwaaqo u rajeeyo dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda mataqaana ku absirta deegaana ku abtirsata ee Hirshabeelle. aada masanta xildhibaane, waxaa jirtay in dhawaan xilka qaas aa ku sameyseen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusable, bal faahfaahinkooban haddii aad naga siiso waxyaabihii aad xilka uga qaadeen, maadaama shacbiweynaha reer Hirshabeelle iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay hadal hayeen maalmihii ugu dambeeyay xilka qaadistaas isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa su-aal fiican. Madaxweynaha waxaa la doortay 17-kii bishii sagaalaad ee sanadii tagtay 2016-kii. Waxa uu madaxweyne Hirshabeelle ka ahaysa an malaynaa muddo 9 bilood iyo wax la jira. Muddadaas uu madaxweynaha ka ahay oo codka kalsoonida ay siin xildhibaanada Hirshabeelle la siiyeen, waxa uu caadaystay muxuu ahaa xilgudasho la-aan, waxa uu caadaystay ku tumashada dastuurka, waxa uu caadaystay la shaqayn la-aan xildhibaanada Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka iyo dowladda cadaad intaba, taasaana keentay in codka kalsoonida laga dhaqdo. Waan gartay xildhibaane, dhowaan waxaad magacaabdeen guddi doorashooyin, waxaa la filayaa 12-ka bishan in ay doorashada madaxweynaha Hirshabeelle ka qabsanto magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bal qaab noocee ayaad ugu diyaar garowdeen haddii aad tahay xildhibaanada Hirshabeelle? Madaxweyne noocee ayaad jeceshahay inaad soo doorataa, maadaama madaxweynihii hore waxyaabihii uu ku sifoo aad ogtihiin? bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala. Waa su-aal fiican. Waa u diyaar garowna sida u sheegta waa runta. Waxaan ugu diyaar garowna si heersaraa oo ka heer sareysa sidii awal madaxweyne hore lagu doortay. Sababtu waxa waaye, Soomaalidu waxay tiraa dab ninka ku gubta ayaa dambaskiisa ka cararo. Marka xildhibaanada Hirshabeelle waxay hadda diyaar u yihiin in ay ka fekeraan oo ay xushaan oo ay kala xushaan tartamayaasha ama yacni musharaxiinta u tartamaysa xilkaas, inay mataqana kala xushaan iyadoo loo fiirinayo sifo badan oo qofka hogaamiyaha ama leadershipka looga baahan yahay, sida muxuu ahaa asluubtiisa, dhaqankiisa akhlaaqeed, midkiisa diineed, midkiisa balwadeed, iyo hawlgadisha kartidiisa iyo cadaaladiisa iyo ka fogaashaha qabiil yacni ku dhaqan qabiilka. Sidaad ogtiin, dalkan waxa hareeyey oo burburiyey oo sato kor iyo hoos burburiyey waa qabiil. Marka waxaan xulanaynaa ilaahay idankiisa, haddii allah wadula ogolaado, nin ka fog cunaha qabiil ku dhaqanka qabiilka iyo sifaadka xunxun oo qofka mas-uuliyadiisa u dhaawici kara, qof ka fog ayaa aan xulan doona haddii allah idmo. Waan gartay. Dastuurka Hirshabeelle, haddii aan usoo noqdo, ma ku qoran tahay in madaxweynaha Hirshabeelle ay usoo tartamo beesha xawaalada oo keliya? Mar dastuurka Hirshabeelle hadda sidaa aan aragnay kuma qorna, balse haddii aad xildhibaanada Hirshabeelle tihiin, maxaa arrintaas ugu jawaabaysaa, maadaama la sheegay in xilka madaxweynaha ay usoo tartami karaan keliya beesha xawaalade? bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa arrin fiican, sidaad ogtahay xamdiyey, waa su-aal fiican su-aashaasu. Sida ahaanba siyaasadda ama halbeegga siyaasadda laba wal hadayaa lagu dhisaa, waxwa heshiis constitutional u heshiiyo, waxna waa fikir siyaasiya. Fikirka siyaasiga ayaa wuxuu keeni karaa wax la yidhaha kalaan balansi ama awood qaybsi ama forba itifaaq ama saad u taqaaniin. Marka hore ayaa looga heshiiyey, heshiiskii hore oo fikirka ahay ayaa weli ay Hirshabeelle ku taagan tahay. Waan gartay. Ma isku daydeen marka haddii aad tahay xildhibaanada Hirshabeelle, meesha ay ku qoran tahay in muwaadin kastoo reer Hirshabeelle uu usoo tartami karo xilka madaxweynaha Hirshabeelle, in beesha uu madaxweynaha keliya ay usoo tartanto, taasi dastuurka ma ku qortay? bismillah, kuma aanaan qorin, mana lagu qori karo hadda xilligan. Yacni waxaa lagu dhisay qaabka qabiiliga ah. Arrinkaas wuxuu jiraa muxuu ahaa dastuurku ka hadlayo,
oo qof iyo codow jiraas hadii alle idin hiigsan 2020 ku jiraan ka waan gartay su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay waxaan ognahay in ay Hirshabeelle jirto muddo hal sano ah ku dhawaad aan waxa baarlamaanka Hirshabeelle aan goob ay ku shaqeeyaan malahan aan dhowr jeer kulamo waayeelateen arrimahaas ma ka hadashay bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaah aan hamdiyay waxaan maleeynaa adigu inuu dooratay inuu dooranahay sida og tahay gobolkaana Shabeellada dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaba ee dawladdi Soomaaliyeed ee mataqaana ee dhacday 1990-yadii ama 2000-yadii ee waxay laga dhisay xarumad dawladeed oo badan oo dadka Soomaaliyeed oo gobolkan ama Hiiraan aadan ku shabada dhacay ad mataqaana kasoo jeedo ay dhisteen oo maalkooda iyo murkooda ay ku dhisteen hay'adii saasay oo dawliga ah ilaa hadda qabiil haysta baan gartay hadda ma ku hanweyntiin in aad hay'ada ay soo celisaan gurihii dawladda isla markaana ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Hirshabeel bismillaah hadda alla idmo waa ku jirtaa tasuurka hadda koorna madaxweynaha xilka laga qaaday shir guud ayuu arintaas ku sheegay laakiin aniga ka fikir ahaan ka hadlaan u rahaan marka aan arintaas cabbiro cid u soo jeeda yacni inay hantidii dawladda shacabiga Soomaaliyeed u celiyo diyaar uma ahan tusaale ahaan waxaad aragtaa xaruntii meel sugidda anu dadkaydo waxaan ahay xaafadda Horseed ur dhalinyara ka ahay isla kusoo kudhisana ilaa ayaana maqlaa dadkii na dhisa waa joogan ayadoo banaana tirweynta ku dhuftay ayadoo banaan ugu banaan xaafadda Horseed islayna waxay bixida materiyaalihii muxuu ahaa shacab ee mataqana shacabgooda xooggoodii ku dhiseen waxaa saasoo kale lagu dhisay xerka shaqaalaha lagu dhisay shaleemada shaqaalaha waxaa lagu xerka shaqaalaha hantida ku taala lagu dhisay xerka shaqaalaha oo hadda bilatay u degan yahay mantar migisa ku shubnaa wado aydoon nal arag xarunta gobolka inter soo degan yahay shacabigaana waa xaruntii gobolkii degmada hoos degan isbitaal iska la qaran iska madax laakiin ilaa hadda dad u diyaara inay hantidaas iska celiyaan ma aragno anagu laakiin ka baarlamaan ahaan waa ku guda jirnaa ma aha guddiga dastuurka iyo mataqaana hadda su'aalinta inay baarlamaanka hor keenaan in hantida lahaayo oo shacabiga Soomaaliyeed leeyahay lagu wareejiyo xukuumadda Hirshabeelle waan gartay kulamadii aad yeelateen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle aan jaddiyiina ma ku soo darteen in dib loo soo celiyo xarumihii dowladda bismillaah arrintaas hadda ka hor ma baarlamaanka yacni ma aysan hor imaan mar la horkeenin sababtu waxa waaye waxaa baarlamaanku la shaqey waaye oo ka shaqey waayey madaxweynihii la riday dadku xudugaalu ma ahan wuxuu ilaashay kooran maslaxadda looga hadlay asagoo isla adiga keliya gurida in baarlamaankii kooran yeesho oo guddigii mataqaana joogtada uu shaqeeyo ayuu mataqaana ayuu nagala dagaalamay lacag badan uu ku baxshay innagoo shiraynaa kuraastii nagala xirtay xarunta waxaa nagala dhaloodiyay kuraastii nagala xirtay xarunta nagala xirtay way ogyihiin dadka Soomaaliyeed kadib yacni in buuq badu arrintaas ka dhashay in yacni la siiyo baarlamaanku hadhista la yidhi meel la yidhaahdo muxuu ahaa waa inter soos meel yar maqan meel lagu sheegayo ka dambeyda xarunta madaxweyne ku degan Javo ayaa la siiyey loo abaarobareeyey waxaa la yidhi ha la dhiso UNDP aan u gudbinay naqshadaas waa goob jawankaa markii guddoon baarlamaanku dhiibayey UNDP injineer soo dirtay waxaa naloo sheegay laba goor in milishii hubaysan oo qabiilii oo istaageen waa marka arrin ayaan daraa marka sidii looga gudbi lahaayna xukuumadda iyo baarlamaanka Hirshabeelle u taala arrintaas waan gartaa hadii aan usoo naqdo dhanka xilka qaadistii aad ku samaysay Cusable Cusable hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne inta oo xilka aad ka qaadeen waxa uu ku dhawaaqay in gobol Shabeellada Sare ee Hiiraan ay ka mid noqonayso Hiiraan laana ay shacabka reer Hirshabeelle gaar ahaan shacabka Beledweyne ay ku dhawaaqeen arrintaasi maxaad ugu jawaabaysaa bismillaah alxamdulilaah xamdiyey waa mahadsantahay waa su'aal fiican cali cabdullaahi Cusable intaan madaxweynaha Hirshabeelle loo dooran waxa uu ka soo kacitimay oo ku dhashay magaalada Beledweyne ka soo jeeday hadduu Hiiraan lahaan samayn karo ama madaxweyne noqon karo markaasuu noqon lahay marka waxa waaye taasu waa nin daad qaaday mataqaana xunba qabsay ma la dhisi karo wax constitution ahaan u jira maahan dowladda Soomaaliyeed qaabka federalismkay qaadatay labadan gobol ayaa Hirshabeelle la magacbaxaa la dhisay waxaa baxay Galmudug baa baxday waxaa la dhisay Jubbaland la dhisay waxaa la dhisay Koonfur Beled taasaana dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku qoonsiin marka wax inta dad yar ay Beledweyne isugu yimaadeen
waan gartay laakiin wareysi aan la yeelano guddoomiyaha gobolka hiiraan wuxuu u sheegay in xilka qaadista coosoble aan sharci loo marin isla markaana uu la shaqaynayo in cali cabdulaahi coosoble maxaad ugu baaqaysaa isagan bismillahi rmaan raxiim waxaan ugu baaqaa anigu horta ninkaas si fiican uma akaan cali cabdulaahi ayaa magacaba naloo sheegaa xataa nin baarlamaanka la hor keenay ma aha oo baarlamaanku xataa ansixiyey waxaan hadda kula shaqeeyahaana waa qaab dowliya maana waa qaab qabiiliya cali ma dooran guddoomiyaha gobolka hiiraan codna kumale doorashadii kuma lahayn ka qaadistiisana mataqaana cod kuma leh mar hadduu soo cod kuleen hadabacayaarta korjoogtu ka yahay maba qusaydaba marka waxaan ugu baaqaya inuu maamulka yacni kumeelgaarka oo madaxweyne xigeenka hiri shabeelle loo magacaabo cali cabdulaahi gudlaawe inuu la shaqeeyo saas ugu baaqa oo iska dhaafa qabiilka wuxuu ka dab wareega waan gartay musharaxiin dhowr ayaa ku sugan johal kulamo ma la qaadateen musharaxiinta maadaama ay doonayaan in ay madaxweyne ka noqdaan hir shabeel bismillah ilaa hadda intaan ogahay injineer cabdikarin cali nuur ayaa shalay qada sameeyey la hadlay baarlamaanka una sheegay soo bandhigidiisa musharaxa laakiin si ama ka horirhorina ama qayb qayba oo yani korodooyo noola hadlama jira si guud ayuu meesha fakaarahay uga soo jeediyey awalna hadda nin walaalkeena xildhibaan oo baarlamaan ka tirsano ahay waana la soo dhaweeyey marka insha allahu tacaala taas intaasa ku laakiin cod kale hadda anigu waan qaabil lama jirto ama magac ataa timid baxtaa ma ogin xataa waan gartay guddiga doorashooyinka aad magacaadeen wax xog ah oo idin soo gudbiyaan baa jira oo musharaxiin dhowro isu diiwaangeliyey maya anigu shaksiyan waa weydiiyey maalinta doraadeen utaga gudiga xaruntooda ku booqday waxaan yidhi maxaad haydin ilaa hadda waxay dheheen emailkiina waa dirnay dhig furnay muxuu ahaa facebookna waa dhignay shuruudihii iyo wixii yani macluumaadka doorashada la xiriira kula xiriiray ilaa hadda yacni dad soo qadimay oo shuruudihii soo qadimay ama ahaato lacagta depositiga laga qaban haaato ama mushaxrinsanto ilaa hadda gudiga inoo sheegay ma jirto waan gartay labiyi tobanka fooda ayay nagu soo haysaa waxaa la doonayaa in madaxweyne la doortay haddii aysan jirin musharaxiin ay soo buuxinin foomamkii loogu talagalay sidee markaa doorasho ku dhici kartaa labiyi tobanka bishan bismillah horta camdiyey annagu waa hadlaynaa bini aadanaan nahay laakiin waxaad ogaataa gabadheedii sharafta leedahay adduunkan aan ku noolnahay koonkan ilaahay baana keena asaga maamulkiisana asagaa iskale waxaa la sheegay waa qiyaas maahane lama dhihi karo 12-kay dhace iyo 30-kay dhace midla lama dhihi karo laakiin waa isku day guddigu siyaasadda macnaha doorashada ay jihaynayaan ayay hadda meel taargida ku istaagayaan haddii meeshaas ay ku dhammaa weydo haddana tilaabo kale ku dari karaan u furan laakiin ma ahan keliya 12-kii haddii la waayo in kulitiga maahan macnihii dastuurku wuxuu ogol yahay xilliga ugu dhaqsiyaha badan ilaa 30 beri haddii loo baahdaa oo baahiyu ay timaad ama farsamo ay timaad waa lagu dari karaa haddana waan gartay dastuurka dowlad goboleedka hiir shabeelle waxa uu qoraya in muddo 30 maalmood a lagu soo doortay madaxweynaha haddii xilka laga qaado madaxweyne cusub marka soo ma dhici kartay in khilaaf uu ka dhasho haddii 12-ka ay dhaafto oo ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hiir shabeelle isku khilaafaan maxaa loo qaban waayey 12-ka waa su-aal fiican bismillah waxa waaye waa maadsanta xamdi maalintaas aad sheegtay oo haddii la gaaro 30 maalmood oy dhacdo aniga waa fikirkayga sidan isleeyahay ama dastuuriyan bay ku fiican tahay waxaa la mataqaana muddo kordhinta waxaa la horgeynaa baarlamaanka baarlamaankana xaq u leh inuu wax ka bedelo yacni waxaa dastuurka ku qoran inuu wax ka bedelo inuu muddada dib u dhigo inuu kordhiyo baarlamaanka xawada marka baarlamaanka la kordhin doono insha allah waan gartay waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo khuseysa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hiir shabeel inta aad dhisan tihiin aad xildhibaan ka tihiin hiir shabeel meeqa kulan ayaad qaadateen oo aad kaga doodeen arrimo la xiriir hiir shabeel
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بارلمان كورت حقوقي الدولية وعقرة قاب وحوليسية استرطول الدولية نكاس أورطة واللابتوب وجري شركة خمسة بأوك. لكن أنا وعن أوجاي إن هذا بارلمان كفرية اللي قال أنكر هذا يو إن أنا كجر نو كفدي اللباد فدي جيس الشراب إنه صوخ صوم وهذا كيف بين فدي مركي كان فدي اللباد كوبات وصوخ المي سنة كتير عايلة كسنة كان فدي إلا هذا ويل كل عجرنا فدي جيس الشراب نوع دعي ومانتي بودي قال بودي وغيره مركب برلمان كي واسع هذا مركب كان فدي له وحيلة كل والله ما تري وان كرتي إن قدام يها برلمان كدول قلاد كل شيء طبعا يسوق على الجهر إن معلومة كاره حكومة هنا مخدش السفراء إن وحيابي وساق بصمي إن برلمان كرتي اسمك جديد بسم الله قدام برلمان كو وارون مرنا نوروب السعودة الكويتي وجدك مالده سمنار أي وقت هي ده دون ريسكو أو كذا غيب قلي مرنا كدي موشين كده عتاني بدعويني للذي أيوه سمنار لو قبتي برلمان كفدر الألكا برلمان دولة قبل يلا أيوه مدلح مع الموضوع وض وغيب قلي كدي من واضح إنه صور نقضي وأنا يعني نوشة إنه مية قنا سوى نقصور نقصور لما تارك هذا وأنا قلت إيه وحيابي وكل سوق من مقالات مقدسه هي وحيابي إنه حن أقنا إنه وشجعي إنه ولا سوق من هاي إذا دخ بحياشة إن وحيابي أيق قمنا يعني هير شباب مدين شباب والله شجعي لكن سيد الأقتي عم بعديه دخ بحياشه وحلان لكن بقولك ما غير حرون أح وحرون كتاعي مركي أدارته بصيدة وحنو ينهر شباب لي بقول مليون بقول كنت مليون لا ميقاسا وحاك لسينا لا ميقاسا وحاك لسينا عيلا انتا سيقودين اساسا يلينا وحاسو دن والعقل وكا لقوستا نيروبي وماك عمد الصومالي لقوغاتو مركا ميال قبريو لقوتو ساي صومالي نقطة مركا امالي مايو سيدي وحوشيغين وحجران او دنبان محابسو جيدين اسا شعب كرير شبال بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام انا قوم انتا كان فرصة دانات سيدة كفا يدي سنة ايو telefoonkii muntaqan idaacad u siiyeen waxaan ugu baaqayaa saxbiga muntaqana Soomaaliyeed gaar ahaan umada Hirshabeelle ku abtirsata in ay garab istaagaan isbeddelka ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ka shaqeeyaan nabadda xasilloonida in ay iska dhigaan khilaafka dhexdooda Soomaaliya waa loo midiya saxday cadaw way yeelatay waa la kala googooyay gobol ay yeelatay war hooy Soomaaliya idinku islaayna adigu kala badnaada marka waxaan jecelahay intaas inaan ku soo gabagabeeyo oo gacmaha is qabsatan insha Allah ta'ala ala ma san tahay adiga mudan mudahan daawadayaal barnaamijkii gaarka ah ee xaaladda siyaasadeed ee ka taagnayd magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa intaas ku soo gabagabeeyay barnaamijka waxay gala qayb qaatay Helwaan Nuur Haashi Warshame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inta barnaamijnu aanu kala ku kulmi doonaa qiyaar waxa idin kaga tageenaa sidaas iyo nabadgelyo.